madaxweynaha dalka masar cabdulla fatax al sisi ayaa saxiixay sharci lagu adkeynayo xakamaynta adeegyada internetka dalkaasi. Xukuumadda dalkaasi ayaa sheegtay in tallaabooyinka looga gol leeyahay in lagu xaliyo xasilooni darrada iyo argagixisada. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ayaa ku eedeeyay dowladdu inay isku dayeyso inay aamusiso dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Sharciga cusub ayaa ka dhigan in bogga internetka laga xiro gudaha waddanka, kuwaasi oo xukuumadda masar ay u aragto inay abuurayaan wax halis ku ah amniga qaranka. Qof walba oo lagu heli karo inuu qayb ka yahay bogga internetka ama uu booqdo ayaa wajihi doona xabsi ama ganaax. Ka hor xataa intii aan la ansixinin sharcigan cusub, kooxa xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ka badan 500 oo bog durba la xidhay. Sidoo kalena waxaa jira hindise sharciyeed oo kale baarlamaanku maareeyey bishii lasoo dhaafay, balse aanu weli ansixinin madaxweyne Sisi, kaasoo fasaxaya in ciwaan kasta oo baraha bulshada oo ay ku taxan yihiin in ka badan 5,000 oo kormeere, iyadoo dhammaan dibadbaxyada wadooyinka laga dhiga mamnuuc, ayaa internetka waxa uu ahaa madasha keliya ee dadka mas ay haystaan si ay fikradahooda ugu soo bandhigaan, balse madashan ayaa waxay u muuqataa inaysan sii jiri doonin. Kiis dhowaan dhacay oo soo jiitay dareenka dad badan ayaa waxa uu ahaa haweeney barteeda Facebook oo uga hadashay tacadiyadaha jinsiga ee ka dhaca gudaha dalka Masar amal ayaa tan iyo wixii markaasi ka dambeeyay lagu eedeeyay inay baahinayaan warar been abuur ah oo ay jeedadu ahayd inay dowladda ku dhaliilayso. Asma Cabdikariin Axmed, Asmeyn Dalacag, Star TV.